مصر سودان iyo ethiopia ayaa ku guuldareystay in ay wax horumar ah ay ka sameeyaan wadahadaladii ugu dambeeyay ee soo agaasimay midowga afrika ee xaalka lagu raadinayay muranka ka taagan biyo xidhanka ethiopia ee ay ka sameynayso wabiga nil wasaaradda arrimaha dibadda iyo kuwa waraabka ee saddexda dal ayaa ku kulmay magaalada kishinsa ee caasimadda dalka congo oo iminkana guddoonka ururka midowga afrika wareeggii ugu dambeeyey ee wadahadallada ayaa isku dayay in heshiis lagu gaadho sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadalka ku saabsan howlgalka ethiopia ku bixinaysa biyo xidhaanka si kastaba kulankan oo socday afar maalmood ayaa soo dhammaaday iyadoo aan heshiis laga gaadhin kadib markii ethiopia ay diiday qorshe ay soo jeediyeen suudaan oo ay sidoo kale masarna ay taageertay oo ahaa in dhexdhexaadiyaal caalami ah laga qaybgeliyo wadahadallada sida ay sheegeen masar iyo suudaan diblomaasiga ugu sarreeya masar ayaa sheegay in muranku ay geyn doonaan golaha ammaanka ee qaramada midoobay wasaaradda arrimaha dibadda ethiopia ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in ethiopia aanay geli karin heshiistiida iyo xuquuqda iminkana tan iyo mustaqbalka isticmaalka wabiga nil masar ayaa hore u sheegtay inuu kulankani ugu dambeeyey ee kishinsada uu ahaa fursaddii ugu dambeeyey heshiis lagu gaadhi karo ka hor inta aanay ethiopia dib u bilaabin buuxinta biyo xidhaankan maacadda waxa xigi doona hase yeeshee masar ayaa dhowaana hanjeedinaysay hanjabaada la xidhiidha xiisadda wardi xasan daahir bulsho t v hadal bishii oo dhan $7 oo keliya haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 2 tayo waa telesom